السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أولا أكسن داود يا شيء قيمها يقدر انت مدن وميلك صد عالم كتشوك تانبا ومركة لي برنامج كيني تلو ذا قد وقتك نوك لك داوتان تيفيق سمصد هرونتي سدحي مقالة بيمقام برنامج كنو نويدين كسو دينو وقتك استقصوين كدبتا ابوشاد دحدي ديالا بلشوين كأيد دوينو هاي وباهن يهين إن وحلقة قبطو إن وحلقة بدلو تلوين كأباهن dadweynaha oo soo gudbinaya arrimahooda ay rabaan in lagala taliyo arrimaha xanuunka ku haya arrimaha xalinta u baahan taawada barnaamijka sidaan idin ka ballan qaaday waan igi idin sheegay barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wiil dhalinyaro ah oo la yiraahdo Sakariya wiilka yari waa wiil dhalinyaro ah ku nool dalkaasi Switzerland wiilku wuxuu la nool yahay oo uu hayay hooyadii oo aad u jecel yahay oo kaligiisna ku lahayd wiilki waxay u guursaday gabadh uu runtii aad u jeclaa ku faraxsanaa ku qanacsanaa oo noloshana u arkay tii ay ku wada dhameysan lahayn farxadda wiilka Sakariye iyo xaaskiisi waxay isqabeen muddo sanad ah Sakariye wuxuu yiri waxaan dareemay in ay hooyaday farxadii hooyadiisa uu sheegay inay ahayd qof runtii aad u furfuran farxad badan isaga iyo hooyadiina ay yihiin dad xiriirkooda ama isku dhawaanshahoodu aad u badnaa wuxuu dareemay hooyadiis oo uu ka arkay in ay farxadii ka soo yaraatay isbeddel uu hooyadii ka arkay muusase garanin meel uu madaxa u saaro Sakariye wuxuu yiri shaqo ayaan tagay shaqadii ayuu ku soo xanuunsaday dib ayuu u soo laabtay albaabka markii uu soo furay Sakariye waxa uu la kulmay wax shoo ku abuuray ama naxdin Sakariye wuxuu yiri waxaan maqlay xaaskaygii aan jeclaa iyo hooyaday oo cod murugale ku hadlaysa haaskaygii oo hooyaday ugu hanjabaysa in lagu geyn doono ama ay ballan ku qaadayso in lagu geyn doono meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ama ay dadkan aan ahayn muslimka geeyaan waalidka dhalay waqtiga ay gaadhaan inaan istaryeeli karin runtii waxay ku noqotay arrin shoog ah naxdin ah lama filaan ah way Sakariye xaaskiisa wuu jeclaa hooyadiisna wuu jeclaa wuxuu u arkayay labadii qof adduunka u jeclaa inay meel wada joogaan isagiina uu dhex joogo farxadiisu ay dhammaystirantay u wada shaqaynaya labadoodiiba wuxuu yiri Sakariye waxay igu noqotay arrin aad u naxdin badan xaaskiisa ayuu si degdeg ah uga saaray qolkii hooyadiisa ay ku qaylinaysay isagoo murugaysana hooyadii isku duubay oo raalligelin ku bilaabay si isagoo u sheegaya inaanay arrintani dhacaynin hooyadii markii ay uu la sii hadlayn waxay u sheegtay inaan arrintani ahayn arrin hadda bilaabatay balse ay sidii waalidka lagu yaqaanay ay ka ilaalinaysay murugo iyo kurbo isagoo qurbo jooga u shaqo tagaya ayay istiri ka ilaali wiilkaagu inaan wax naxdin arag xaaskiisay arrintii markuu kala tashaday ma aha raalli iga ahaada uu la hadlay waxaan ku kalifaya iyo waxaan u samaynayso go'aan bay qaatay ay leedahay hooyada guriga ma joogayso ee iyadaad ka kaxaynaysaa ama waad furaysaa waxaan u malaynayaa waa arrin naxdin badan waa arrin murugo leh oo bulshada jirta oo dhaqanka soomaalida yaanan dhihina dad badani sodoh marka la yiraahdo anigu israado magaca sodoh ma mala macnaha sodoh in la baadho weeyaan waxay tahay ay naxdin gooniya ka qaadayaan oo leeyahay ninkuba hadduu hooyo leeyahay ninkan la jecel yahay hooyadii aan la rabin waa arrin runtii u baahan in baraarujin dadka dumarka especially lagaga sameeyo wiilkii Sakariye hooyadii uu la guuray hotel buu la degay balse naxdinta taagani waxay tahay waxay leedahay inaad furto iyo inaad hooyada meesha ka kaxayso oo aanay inala soo degin Sakariye arrintaasi way ku adkaatay arrintaasana keentay inuu idiin soo bandhigo intiinan caqliga la saaxiibkaasi aad uga qabataan oo ugala talisaan marka arrintii oo dhammaystiran bal ila daawada sir maqabe allow sahal amuraha ayay xaal
xaalku ay maraysaa maalin maalmaha ka mid a ayaa shaqada ka soo laabtay aniga oo ka soo xanuunsaday waxaan soo furay albaabka guriga waxaana isla markaaba dhagahaygu ku soo dhacay codkii hooyaday oo si murugo leh hadlaysa iyo xaaskaygii oo hooyaday ku qaylinaysa ilaan naxdin looma dhinto ayay hawshu maraysaa waxaan maqlay mariya hadalka dhagahayga ku soo dhacaya waxaana xaaskaygii oo hooyaday ugu hanjabaysa waxaan ballan ku qaaday in lagu geeyo meelaha dadka waaweyn lagu hayo waxaan si deg dega u galay qolkii ay joogeen kana saaray xaaskaygii qolkii hooyaday anigoo runtii aad u xanaaqsan ayaan raalligelin ku bilaabay hooyaday oo aan aad u jeclaa waxay hooyaday ii sheegtay in arrintaasi aysan maanta bilaabaysan ahayn ay socotay in muddo ah laakiin aysan rabin in murugo ay geliso wiilkeeda ama walwal arrintan ku saabsan runtii waa cusub ayaa igu baryay asalaamu calaykum daawadayaal waad garan kartaan asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah macaan magacaaga iyo meesha soo hadlayso insha allah calaykum asalaam waraxmatullah walaalo magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso magacayga waxaa la yidhaha canab cabdinuur walaal waxaan ka soo hadlayaa bemigam canab oo bemigamna canabay waan ku salaamaya barnaamijkana waan kugu soo dhaweynayaa maxaad nagagala qayb qaadan israaxay waan ku salaamaya walaal waan kaa qaaday walaal waan ku salaamaya adigana waxaa qisadu walaal waa qiso naxdin leh canabay adigoo raalli ah tv-ga iska gaabi hadalkaagu wuu soo noqnoqonayaa walaal waan iska gaabinayaa insha allahu hadda waan gaabiyey walaal soo daa marka canab walaal waxaan arrintu waa arrin naxdin leh runtii shoogna leh waana arrin soomaali gabdhaha soomaaliyeed de kolley inagu dadka kale ma naqaane waa arrin ku badan ma garatay sax laakiin wiilka waxaan siin lahaa talo ah wiilka waxaan siin lahaa walaal talo ah soomaalidu waxay tidhaahdaa you cannot choose your family but you can choose your friends oo macnaheedu yahay saaxiibada waa choose garayn kartaa laakiin familigaaga ma choose garayn kartid sax isla mar ahaantaana hooyadu waa wax qaaliya nabiga ilaahayna sala allahu calayh wasalam wuxuu nebiyada ilaahay nebi ka mida ayaa jiray gabadh lix caruuro u haysa ayuu ku yidhi wiilkiisa fur hooyana ma ahayn aabbuu ahaa jacaylka xaaskiisa anigoona ku xadgudbayn waxaan anigu dareemayaa xaqa ay leedahay hooyadu waana midaan la gudi karin ilaahay subxaanahu watacaala gudi kara jacaylka xaaskana haddayba hooyadii halkaa ay ka marayso ii sheeg mid jacaylkeedu macnaa samaynaya maba aha ma garata hadday ninkeeda jeceshahay waa inay ixtiraamto waalidkiis oo ay raalli geliso isaguna waa inuu ixtiraamo waalidkeed labadoodaba kii ku xadgudba labada waalid wuu gardaranya gardaradana in la caawiyo maaha xaqa waa in la caawiyaa wiilkaas yar waxaan kula talin lahaa xaaskiisa inuu ku qanciyo kuna raalli geliyo inay hooyadays ay ka dhigato hooyadeed oo sidii hooyadeed ay u xaq dhowri lahayd ay u xaq dhowrto hadday taa ku qanci weydo waxaan kula talin lahaa inuu iska ilaawo jacaylka u qabay naftu waa wixii loogu sheekeeye meel walbana gabadh baa joogta gabdhihiiaba wax guursadala mid ka khayr badan oo isagana jacayl iyo ixtiraam hooyadii duco kashatay inuu guursadaan kula talin lahaa anigoona xaaskiisana ku xadgudbayn laakiin gabadha ayaan gardarada saarayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu canabe intaadan ka bixin maxaad kula talin lahayd gabadha haddii ay ku maqlayso gabadha waxaan kula talin lahaa hadday maqlayso ifraaxay gabadha waxaan kula talin lahaa ninkaaga wuu ku jecel yahay waa ka caalamka u bandhigaya jacaylkaaga waana kuu shaqaynayaa sida ka muuqata sheekadiisa walaalay inaad ilaahay subxaanahu watacaala aad ka baqdid ninkaagana suu kuu jeclaya aad u jeclaatid hooyaduna waa waalid miskiinahe xanaanoun bay kaaga baahan tahay ninka ay iyadu dhashana ma guursanayso ninkaagana naag kale ha u loogin sharafta badan hooyadaa xanaanee
kana noqo go'aanka khaldan aad qaadatay soo jeedana ixtiraam hooyada weeye hooyadiisa kanada ku tagaysa adduunkuna waa laba maalmood iska daa xumaanta oo gurigaaga ra hadmin hooyada miskiinta ah wiilka xoogay quruxda aad ku aragtayada iska lahayde ku ixtiraam xanaane hooyadaana ka dhigo si aad aakhira jannada ugu tagtid qoyskaaguna kugu dhisnaada soygaaga aad jeceshaysna ku jecelna qalbigiisa u wanaagsanaado arrintaa ka noqo ilaahay cabsidiisana uga noqo ku jirtid midaynu dhaqan u lahaynna ma aha soomaaliya markaynu joognaynu dhaqankeenna iyo diinteenna midna wax ku jiray ma ahayn gabdhahana waxaa u khayr badan oo u sharaf badan gabadha labada qoys qoyska wiilka iyo qoyska hooyadaba xaq soorta taas ayaana wiil baad dhali doontaa ee ma jeclaysan lahayd wiilkaagu markaad xooggaaga ka fadhiisatid inuu yidhaahdo gabadh intuu kuu keeno gabadhu ay tiraahdo meelaha dadka waaweynka ee hooyada adigu ma jeclaysan lahayd body and self instead of wiilka hooyadiisa dhihi lahaa oo ah adigu isku bedel hooyada iska dhig macnaha hooyadaas waxay soo korisa ninkaa waxay leedahay xooggiisa waxay leedahay xoolihiisa iyadaaba iskale ilaahay ka sakow marka adiga wiil aad u dhashid wiilka sharafta badan ee tala wadaag soo galay caawa wiilkiisu markuu isaga la ekaado wiilkaagu adiga waa gabadha baan la hadlayaa wiilkaagu markuu kaa la ekaado ma jeclaysan doontaa inuu ku geeyo meesha dadka waaweyn lagu koriyo su-aashu waa maye ilaahay ka baqo inta janiska leedahay arrintaa ka noqo saygaagana raalli geli ilaahayna raalli geli waa leeyahay aada ayaan kuugu mahad celinayaa canab oo nagala soo hadlaysay magaalada Birmingham canab waxay leedahay gabadhu waa inay sinto labada faamili ama reerka iyadu ka dhalatay iyo reerka uu wiilku ka dhashay ninkeeda u shaqaynaya ee jecelna inay ixtiraamto oo ay raalli geliso sababtoo ah hooyadiis waa hooyadeed marka waa inay garato uu waalidku leeyahay marka aada ayaan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee xigmadaysan asalaamu calaykum asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa walaalo walaal israax waa ku salaamay magacayga ibraahim xaaji cali baa leeda waxaan kasoo hadlayaa milton kenis ibraahim oo milton ken kasoo hadlaya ibraahim oo aad ayaan kuu salaamayaa kusoo dhawow barnaamijka walaal waan ku dhowahay aad baad walaal u mahadsan tahay haddii aan arrintan dhex aan hore usii galo ha walaalo inankan horta waa dee arrin dhibaata oo maaragtay runtii aada u xun arrintan sakariya qabsatay si marka loo eegana aniga way ila fududahay sababta waxa weeyaan horta dhibaatada waxa weyaan dee hooyada oo qol lagu xidhay oo la aflagaadeynayo waa aada u xun si marka loo eegana waxaan leeyahay waa arrin aada u basiida wax wey ma arko anigu waxaan leeyahay sakariye hooyo qiimaha ay leedahay waynu ognahay marka waxaan kula talinayaa hooyadii ha ka haysto gabadhana ha isdhaafiyo anigu intaasaan kula talin lahaa sababtoo ah gabar waad helaysaa nagan gursa waad helaysaa laakiin hooyo heli maysid marka waxaan kula talinayaa hooyada raac gabadhana iska fasax sakariyow aad baad u mahadsantahay taladaaduna runtii way wanaagsan tahay waayo waalidku qiimaha uleeyahay waa la garan karaa xaaskaaga ama ninkaagana haddii aanu waalidkaa qiimaynin xaqiiqatan wax yaalaa ma jirto laakiin dadku inta badan waxay eegaan caruurta meesha joogta marka maxaad kula talin lahayd gabadha caruurta dhashay ee wiilka uu qabo iyo wiilku haddii xataa uu ka tago xaaska caruurtii lafteeda waa in mar walba talada caruurta lagu soo daro siduu yeeli lahaa laftigeeda aada iyo aada walaalo caruurta caruurta dee horta caruurta kolleba aabahood weeyaan meel la is iyagu ma qabanayaan aabihii waa aabihii un dhalay un xiriirka caruurtiisana waa inuu maaragtay dee uu ka shaqeeyo laakiin siduu caruurtiisa ula kulmi lahaa siduu u xanaanayn lahaa taa wax mas-uul baa ka saaran laakiin anigu waxaan leeyahay mar haddii ay arrintiba ay noqotay ee heerkaa gaadhay oo had iyo jeerna dumarku ismay dhabuuxiyaan marka waxaan leeyahay caruurtaada u kaalay la soco mas-uul baad ka tahay laakiin anigu kulleyba shakhsiyan caruurna waan leeyahay hooyana waan leeyahay maxaan ku idhaahdaa kulleyba anigu hooyada ma raacdaha mar walba aada ayaan kuugu mahad celinayaa ibraahim oo nagala soo hadlayay miltakin oo leh mar walba sakariya waxaad eegtaa oo qiimaysaa qiimaha ay hooyadaa leedahay sababtoo ah xaas waad helaysaa xaqiiqatan laakiin hooyadaa ma helaysid hooyaduna inay tahayba hooyo sharaf leh
هو يوين كودمي ويبناكسين لكن هو يشرف له أو يكتب إنه يقرص دل دل ميجا يدبات هذا أي قبتي. سلام عليكم. سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. والله ما قاعد يمشك صالح إن شاء الله. والله الجبر الصومالية بعنا هاي. الجبر الصومالية ذي كسره وبرنامج حاجات صالح صح. والله الحين كسره اللي يا لندن. لندن. والله لو كسره وبرنامج كيف كان قلق لا. والله الحين كقلق يقول له هرت أرنت أنا وأرن ما ركتين فنتي حوجا أدق. مركا وحنا رن لها هرت وقبله وحنا رن لها هرت إلى يا ده تقن إلى هيك عبسه. صح. إن ويل كان وحرن لها قف كده آدم كا المرت وائل عروض إلهي بقسيه والله لا شلون من لبده ود مركز كإيمان إن إن كريم الأيوة ده بكتانو المها دحرة ده متجرني مركا ده لبده من نقطة حن كل ده لعرض يسوق هو يده هرب بلا شروط هو يده سابق راعه يده صار معها المها صار معها الميسة حتى يو أو كشهينا وكرس ولق وكرس انكرا لكن هو يده وصل هذا قاعد ينسر هو يده بنيلين أنا حتى واحد من مودر أردان إلى عيري مركب أرنت حنوم بذن وين حقيقة ما عارين حنوم بذن حنو تعال وحلا دهانا ما بتجري أتوم كتعال كل جوش شيء وده كقاك وما شعر بقى عنق عنق جارسي هل قرب جارسي ويا وحتعال ده ما بتجري تعال كهو يدي فتناخرية أدونة أيوم ملك تغيير فبدأ وحاس بس حق ذي كل هذا هاي ولا مدي دنيا حق كل هذا هاي لكن حق هذا يدو كصغر مرتي ويدي هالراعة أنا بصار صار أرن لها قبل لو حنا أرن لها إلهي أنت أتكعب ست ما أنت قبله مال والبيع سنه ممكن قبل واي مية فرقة أدق على يسلم تا هو يضع إسكو هيس ما هنا ويد كده بحدد كادو أضعف ضده هذا ينكوج مهد علينا يا قبل صوب عليه وأنا جلسوا هذا اللي سيد مجاله ذا لندن سكرية وحي كل هذا هاي قان كاغو وينو عداده هوية مهليسيد هوية دا وين تقيميسيد كبدونا ما داما يقان قادة طيبة اح إفر اما هوية دا إري يعني وارين ميل أدك تاغن ماركا إنا تكو ولا عدو حقيقة ما أهبي كل هذا هاي. سلام عليكم. لا سلام عليكم. وعليكم السلام أختي. ولا لو مقع عاقي ما إيشتك سوها اللي سو مقع عاقا منا اللي رعضا لده ما كالها اللي يا آذي يا بانكو سلامي يا آذي يو بهذا ولا لا دي كنا وانكو سلام يا مونا يكو صور دو برنامج كا. حتى إن بدن بان إيجي تلوذاك لكن وهاين كي يجوه ريسي. هي. أنا جوحان هاي هو يا فرويل هاي سطح. ما شاء الله لا كو بركة. أبسلو تل أبي يا أبا وحقروا بشر هذا الشيء كذا هالكلام وحيو. وارون. طبعا أنا ويا صام مرت الله يا رحمة إلى هاي كنا دي فردوسها كورابي هذي نايم دبين هذي أنا ما دبين. آمين ما شاء الله. ilaay gabadha Soomaaliyeed sidaa ka wada digo ha marka u horeysa ma anigu inaan ku haduu yahay ragii Soomaaliyeed ku banaay helay qaanay ha harta is hooyadii iyo gabadhiisa say meelba muusa wada digeen yaani muusi ma miyad ka wada yaani ma muusi ma ana ma buu talaba muurahdeen aan kala wadaaga sheekada anigu raayigan qabo walaal way iimaaneysa oo qofka la lama yaabo eeg meshi arur ba choqta reer bu dhaqay haduu walaac ku jiro hooyadii lama guureen markii hooyadii Soomaal geyn lahaa ama guriga ku sii hayn lahaa go'aan uu qaatay laakiin hadana talaad u baahantay markii dhibaato badan oo noocan ay kula daristo walaalo dhibaato weeye horta waxaan ku yiri dhibaato meesha kama maqna laakiin waxaan ku leeyahay door iyo galin waxay oranaysaa waxay wuxuu Nabigu calaahu salaatu wasalaam jannadu waxay ku jirtaa hooyada cagaheeda sax hooyadii hadaanay dib geysana waliba hooyada samirtaa qarisay ay tahay dadku ma ba samraan imika waa run haqiiqatan lama samraan anigu absolutely waxaan la waxa leeyirsiintu waxay ka sii ciidaa gudcurka one child ba maanta meesha jooga haa tumor haddu two child imaado way ka sii dari absolutely haa gabadhu guursadana wuu helayaa waxa dhulka maraya waa hablo soomaaliyeed waa run laakiin hooyo macaan ma helayo hooyadii ba xilku ka saaray yahay sax إن شاء الله وحيل دونا من خير قفته هو يدي عجها وما يدا يدنا وحيل دونا تامر كأين أنا شو مد جيسي ماشي ده كواوي ما عاد قلت اللي زادك وما قلت سك حاسك ويل كاسكرية أيضا وحن كورن لها نيو ولا بوصل دكتور ويل وحكوش طالع لو وش ما وقت جاي جيستسو إلى هاي ولا بينا ما هكوس يا مرة لها aad ayaan kuugu mahadcelinay amuna oo ilaahay ha u daayee le afar inan ama afar wiil hooyo kasta oo wiilana dhibaatada noocan markay jirto
ومد كتابان يسو كوم وقنا يسا أذيقو أو بوسيشنكا أما بو أرين تميش أي مركا تاقن تاي أذيقو كالي لغو تاقاي. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مقع عاقية ميش هتكسو هاد ليسا ولا لو ولا لو لنباس السو هاد ليا عيسا مقع ولا لو waraalo hooyo Soomaaliyeed baan ahay hooyo Soomaaliyeed ay ku soo dhaw barnaamij ha markaas horta barnaamijkaaga horumar baan ku dhageystay tuhna waan ku qarabaniga la socda aad ku barnaamijkaaga qiimo u leeyahay aad baan kuugu mahadcelinaya walaalo ku soo dhaw walaalo waxaan oran lahaa waqtigeedana ha sugto xaraysa socoto wiilka maxaad kula talinay wiilka sagariy maxaad kula talinay waxaan kula talin lahaa That was your time. Gabar kala baadso. Hooyo Soomaaliyeed. Walaalo hooyo maxaad kula talinaysaa hooyo Soomaaliyeed gabdhaha een Soomaaliyeed ee ku fakaraya ama maskaxdooda ku jirto waay waxaad arkaysaa dhalinyaro yar yar oo wali guursanin oo maskaxda lagu shubay waay gabadh yar oo guursan oo qurbaha ku kortay markay ku leedahay marabo wiil hooyo leh waxay ku muuqanaysaa inay hadalkaasi ka yimid kuwa ka waaweyn ama hooyooyinka marka waa mataalati ama waa maskax ku jirta dumarka Soomaaliyeed intay u badan tahay marka maxaad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ku dhageysanaya waxa kula talin lahaa inay u qaataan hooyada inay ka dhashay inay hooyadeed oo ka tahay qof waliba afar waalid buu leeyahay labada dhalay iyo labada ninka ay la saaxatay ee deeqnoos ay la qaybsatay marka hadii aanay si u wada arkaynin baawad le time baad inaan ka odhan lahaa hadday mid qof ku leedahay mid kooyeen kugu dharin saabaxso aad ayaan kuugu mahadcelinayaa hooyo Soomaaliyeed oo nagala soo hadlaysay magaalada London waxay ku leedahay waqtigaaga sakari ha luminin waqtiga iskaga luminin maanta waxaad leedahay hal cunug ama hal ilmood baad leedahay marka waqtiga iskaga sii luminin gabadhna waad helaysaa Soomaaliyeed meel kasta waxaa buuxa lagu leeyahay gabdha Soomaaliyeed salaam aleykum salaam aleykum aleykum assalaam walaal magacaaga meeshaad ka soo hadlayso magacayga Cali Soomaaliyeen baa leeyda Cali aleykum assalaam farxad ku salaamaya een Cali waan ka qaaday adigana waan ku salaamay xagaad ka soo hadlaysaa waan ka soo hadlayaa East London East London een Cali oo adigoo Cali ah TV ga iska gaabi codkaaga ka TV ga soo noqonaya TV ga gaabi baa leeyahay waa isku tifaar iska gaabi la farax haye walaalo okay waan iska gaabi la farax aad baan ku salaamayaa adiga TV gaba aad baan salaamaya adigana oo ku salaamayaa barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay laakiin salaada marka raayiga ka dhigto ha walaalo waxaan leeyahay maalintii ninkaasi hooyo waa dabar waa la helay xaas waa la helay laakiin hooyo lama helay hoggaanka ugu goor ayada haday ku maqlaysan Cali oo maxaad ku kula talin lahayd iyada waxaan kula talinayaa maalintii waxaad raadacaysataa mid aan hooyo lahayn ha ha midan hooyo lahayn ha raadacsato oo waliba in kaar qaba yaa adeen waxaan kula talinayaa arrintaa waxba ku warwarin khadkii ficnaa baa ilaahay ku waafajiyey maadaama aad hooyo baan raacday xaq alli iyo xaq bilaadanimo waalidnimada waad ku garabkaaga ha galo tu khayr qabto hooyada ku haysana ilaahay ha ku siiyo aamiin aamiin oo cagaha u meydha oo waalidnimo laakiin waxaa la yidhaa hoggaanka ugu aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Cali oo nagala soo hadlayay East London wuxuu ku leeyahay gabadha iyada ah sakariyo xadhiga ugu isagoo waliba iyadana inkaaray wa gabadha ugu yiri midan hooyo lahayn oo inkaaran Allah ku saalo yiri een Allahuma najina baan leenahay wax inkaar qaba een salaam aleekum salaam aleekum wa aleekum salaam raxma walaal magacaaga meesha ka soo hadlayso waa Roble from Sweden. Roble oo ka soo hadlaya dalka Sweden. Roble ku soo dhaw barnaamijka maxaad nagala qayb qaadan insha Allah. Infra marka hore waad mahadsantahay adiga iyo barnaamijkan. Adiga madaw walaalo. Iyo television Samsung. Intaas ka dib waxaan rabaa inaan maana fikirkayga dhiibto. Ah. Mhm. Wiilka yar oo maxay eeday maartaa arintaas ku dhacday horta waa ka xumaa marka hore ma fahmin. Sax. markii labaad waxa la yahay wiilkaas yani gabadha shuruud la'aan macnaheedu maartay ha fasaxo
ان هويدينا معناها ام حد مر لباتها او هيدو عرب ويدستو عفي عفيس صح ان جبه دايرنا وحان لايهاي كل ايتن ويلكان وي كو دحداي ان غوركا لبات كفكر او حدي دحدو يعني مر لبات ان اد غورستو ان اكو خيد كود بين عانوغا اد غو لمانها غمدار marka saasan ku tan lahay gabadha wiilkana saasan ku tan lahay yani jirro la nafsiga maxay ahayd maartay banaanka ka maro aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Roble oo nagala soo hadlay dalka Sweden Roble wuxuu leeyahay gabadhaas wiilka sagariya iska fasaxo way wax mustaqbal kama soo muuqda meeshii gabadha yar ee qaba ee haaskiisa ahna wuxuu leeyahay hadii aad go'aan ku qaadatay sidaas bal guurkaaga dambe uu ka fakar salaam aleekum salaam aleekum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما قاعد جاي مش الصلاة اللي سوى له. وح اللي يدير هذا علي حاجي ولا ما كسر الله يا. محل قدر ولا له. علي حاجي. علي حاجي علي حاجي وحقت كسر الله سهلا. هلا نكسر الله يا ده الكل. أوكي علي حاجي كسر ده وبرنامج كم حنا قلق يبقى هذا إن شاء الله. أي دين في وحدي لا هاي أنا وقبلها إسكت برداميو. هاي. إن اللي لما هاي سكره معك وهي ذا شخص قريش بنت هي مركعين وبت كان أتاكو كير سكر أتاكو أوجا كرام كرام لكن ب هي أبتاس بعد ده بس أستا وبت كين رحمة ترى يا مفن هي لكن أسكف أسكف بردام يعني لاني أيه ده ضديكو ما قلي سنة محط كلت تالي اللي تكريو علي أنا وحام كلت تالي لهاي مت هاي الآن الله كوي سهلو هي ان او هوي ان كبر حسان ديلاني اا بيان كوغو مهدعلينيا علي حاجي او نغلا سو هادليي دلكا هولن علي وху ليهايا اسكا فرداميو اما نولشي سا كاسارو سكريي كبداس ان هويدي وح احتراما اما شرفا اما كرامه او هينين والينيم ان امو قنين اي غو ان كو غادي اني هويدي تراهدو بنان كا لا ديغو السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ولا على مقعاك ماشي اقتصاد ليسو فاضل مع مرحبا ايه اوكي وعن الو مقعا ولا الو فاضل مع مرحبا ولا على تي في اسكا قابي اضر راليا تي في ولا على ايه قاب سيحي هاي فاضل مع ليه دمية ولا الو فاضل مع عمر حقا اقتصاد ليسا فاضل موي انجليزكا magaalada London walaal ku soo dhaw barnaamijka waxaan gal qayb qaadan bismillaahi rahmaani rahiim qofta salaama aleekum marka hore adiga wa aleekum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalo horta arintan wallahi arin laga hadli karo maba ahba meesha maba taala waa arin aad u yaaban oo islaamku ummad rasuulka oo dhan baa yaabtiin ku taa just ma aha Soomaali kaliya haye marka gabadha mo Soomaali deena mis waa ajnabi marka hore inta horta hadlay walaal waa Soomaali gabadhu Soomaali badanna way sameeyaan xaqiiqatan hadii bulshada Soomaalida run laga sheegayo en marka waxa kala talin leed walaalo adigu waxa taladeed ay tahay in qoyo Soomaaliyeed baan ahay jiilal lahayd gabadha haysta wiili inta in kasto in email marisa ilaar waxaan ka rajaynayaa gabadhaas arrimaha ku falanka ku kacday in gabadha Soomaaliyeed aanay kaga dayan amin kuwa igana aanan noo aanay noo keenin daktar way maqashay aragayga ilaahay ma tusay taas oo kale amin walaalo kala waa sababtu waa mucjiso naytri hooyadina mar haba ninkiibana waan rabaa macquul ma aha waa arin adag kala jacaysha hooyis weena jacalaata sababtu ninka la jacaysha iyada keentay iska inta ilaahay ka sokaysa ka mu'min maxaa kula talinaysa marka walaalo wax lo talinaa wiilka sorti uu ku degdegay wax furin kaliya dadka degdeg ma fiicno haye baa degdegay inuu ka fiirsado arinta iyada ah oo daba galo haye laga yaaba in case in hooyada naftirkeeda ay kulusha Allah wa aalam walaalo in hooyadii ma kulula because hooyada ma aha hooyo soo dacwootay ama wuxuu sheegtay wiilka laakiin arinta gabadhii ay taagantahay hooyadii waxa la oran karaa waxba loo garnaqaa marka ay meeshii dacwo jirto laakiin gabadh go'aan qaadatay oo leh aniga inaad furto iyo inaad hooyada guriga ka kaxayso way iska cadahay marka taasad maxaad kula talin leedahay adigu marka waxaan kula talin lahaa furinkii ku degdegin sababtoo meesha mar hadeeba meesha xaruun joogto haye
لكن importanti waxa de basti hooyo hooyo naag markay ku joogsatana maama way sababtoo ah waaki rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ninki yiri hooyaday 10 sano dad xaska ku xaska ayaan dabarka ku siday ma gudaabaalkeed u yiri gudid ka daay aan jeerkay ku xambaartay hiqda ay tiri ma aadan gudid marka ma la siisan karo hooyo naag markay ku istana naag walaal laakiin maamo ma helaysid aadayaan furiga ku degdegmadii laakiin ka fiirsado arinta ayada hooyadiinay yaanu ninaba u maqalin horta hooyadii ha meel mariyo kadib arintaa ka fiirsado iyo ku degdegin horta furiinka anigu lama talinayo aadayaan kuugu mahadcelinayaa aadayaan kuugu mahadcelinayaa Faadumo oo nagala soo hadlaysay London Faadumo waxay leedahay yaanad furiinka ku degdegin oo isku dayna dugaato marxaladda meesha ay mareysa iyo waxa jira hooyaduna waa qaali raali hada hooyaduna waa qaali oo salaam aleekum salaam aleekum aleekum salaam walaal magacaaga meesha soo hadlayso walaal israah iyo sirsoomaa ha walaal xaqadka magaca walaal waxa farxaan ismaan gabeey ma leedahay waxaan ka soo hadlay Norway farxaan oo ku soo dhaw barnaamijka maxaad naga qayb qaadan walaalo aad iyo aad baan idin salaamayaa ifraax iyo sir oo aan waliba u maleeyay xaalii Yuusuf inay dhashay aad baan u salaamayaa walaalkaa sidaan ku sheegay ma ha walaalo aad baad u mahadsantay waan ku salaamayaa adigana aad baan ku salaamayaa walaal waxaan walaal kula talinayaa inaan kan sakiriye waxaan kula talinayaa in gabadhaas aad iyo aad baan horta runaantii uga naxay arinta uu ka hadlay iyo sida hooyadii ay gabadhaasi ay tiri yani yeel oo halkaa geey meesha ay taa tiri geey baa marka naxay anigu aad iyo aad wax laga naxay taa runtii haa walaal marka aad iyo aad waxaan oran lahaa meesha tala kale oo labaad oo kale ma taalo inanku sakiriye ilaahay horta arinta ha u fududeeyo talabaad dadkan majority-ga taladan ay soo gudbinayaan ha qaato waxaan malaynayaa taladan ay dadku soo gudbinayaan inay dee u badan tahay yani inuu gabadhan iska sii daayo aad iyo aad marka walaal waxaan kula talin lahaa inanka inuu gabadha iska sii daayo mid khayr lana ilaahay siiyo iyadana waxa ma habaarayno laakiin waxaan leenahay tee sidaas waxaan ku socon maayaane oday weyn oo daa weyn oo ma garanaysaan ayaanu iyadana ugu ducaynayna aad ayaan kuugu mahadcelinayaa farxaan oo nagala soo hadlay dalka Norway farxaan talacad buu siiyey oo uu leeyahay gabadhaas ha raadsato nin da'weyn waayo oday weyn markay guursato oday weyn waxaa laga yaabaa inuu hooyaba lahayn uu qof weyn yahay wiilkana uu kula talinayo go'aankaagu ha cadaado hooyada qiimaha ay leedahay raac salaamu calaykum salaamu calaykum wa calaykum assalaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh ifraaxi waa ku salaamay walaalo adigana aad baan kuu salaamayaa magacaaga meesha ka soo hadlayso meesha ka soo hadlaya waa lana magacaygana canab ducaala la yiraahdaa canabay ku soo dhawo barnaamijka insha allah wallaahi waa arrin mucjiso wey waxyaaba wax walba waa la arkayaa haddii la dhiman waayo anigu hooyaan ahay inamaan leeyahay waan shooksanahay wiilalanka laakiinse waxaan leeyahay inankan waan u ducaynaynaa isaga iyo hooyadiiba waan u ducaynaynaa maandho weelad khayr qabaatay hooyadaa dhulka ha dhigin ku dhe ninkan aan anigu farin u faraya inaanu hooyadii dhulka dhigin naag waayi maayo awlaad khayr qabta iyo gabadh wanaagsan oo isaga iyo hooyadiiba ciriyo dhulba ka qaada waayi maayo ilaahay baa guuleynaya hadduu maanta hooyadii dayacana halka uu hooyadii dhigay isaga iyo naagtana way ku dambeynayaan waxay dhaleenna bartaas umay dhigayaan because waxay jirtay taariikhdeena Soomaalida nin baa aabihii buu gaboobay wuu siday maalintii dambe uu geed ku tuuray hoostii markuu geed hoostii ku tuuray baa maalintii da'diisii unbuu isna noqday da'diisi baa inankiisii intuu siduu u socday awrtii sidaa u wada reermiyigii buu awrkii geed fadhiistay markaasuu awrkii ka kici waayey inankii riix buu isiri wuu kicin kari waayey markaasuu yidhaha geedku geed caynkaas maya uu yidhaha uu yidhi geedkan waa geedkan aabba awrku ka kici maaya awrka intaad iga furto ii dhig oo dhaqaajo ka dhaqaaq buu yidhi dadkaan ka dhabata ninkan halkaa uu dhigtay hooyadii halkuu dhigo waa meel adiga naagtan ba u dambaysaa dhig gabadhana kuma raacayso ilmahana waxba kuma tarayo tana xaq kugu leh gabadha maxaad kula talinaysaa sidaa u dhashay si ka daran bay ku dhashay hooyadeed u dhashay ilmahan oo ugu tacabtay gabadha maxaad kula talinaysaa si ka jacaynayna hooyadii jeclaato weeye aad ayaan kuugu mahadcelinayaa canab oo nagala soo hadlaysay magaalada London canab waxay ku leedahay
mar walba ma waxaad maanta hooyada ama waalidka ka mutaysato ayaa baritaana adiga ku sugaya marka mar walba yaani taladaadu walaac gelin yaani taladaadu noqonin mid tashuush gasha oo istiraahdo ma naagtaad raacda ama xaaskaaga raacda mise hooyada asalaamu calaykum asalaamu calaykum halo calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo magacaagay meesha kasoo hadlaysa insha allah magacay waxaa la yidhahdaa fahad waxaan kasoo hadlayaa liverpool fuaad mise fahad walaalo fahad walaalo fahad fahad uu kusoo dhowo barnaamijka insha allah walaalo waan ku dhowahay horta marka hore waad salaaman tahay walaal walaal adigana waan ku salaamayaa saaxiibkii sakariya anigu waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay oo inagu yihi wawasayna alinsaanu biwaalidayhi ixsaana ayaa ilaahay inoogu sheegay xamaltahu ummuhu kurhan wawadacahu kurhan waxamalahu wafasiluhu salaasuuna shahran ilaahay wuxuu waxaan ku dardaarmay labadiina waalid inaad wanaag u fashaan weliba hooyadiin oo uurka idinku siday iyadoo dhiban ayna idin dhashay nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey waxaa la yidhi yaa ugu mudan qof loo samafalo wuxuu yidhi waa hooyada mar labaad baa la weydiiyey wuxuu yidhi waa hooyada mar saddexaad baa la weydiiyey wuxuu yidhi waa hooyada mar afraadkiibu weydiiyey yidhi waa abah marka anigu waxaan odhan lahaa sakeriyan kula tali lahaa inantani waxaa laga yaabaa inaanay diin lahayn ku dadaal inay inan waddankan ku kortay tahay oo aan waalidkeed diinta barin ku dadaal inaad bartid diinta waxaan kusoo gabagabaynayaa weedhi hadraawi uu lahaa calooshu intay ku hoysay hiyiga ku baxnaaninaysay horaadka intay shaqsiisay dhabtayda intay ku haysay intaad huwanayd taftayda hobeeye hobeyda ay lahayd intaan dusha kugu heesay intaan hanad kugu yeedhay hawraaraha kugu ammaanay intaan hubin kuu xambaaray dhartaa u hagoogsanaaday hadhuubada aan ku siiyey habniin adiga oo ku diiday intaan hambo kuu daboolay hamuun iyo gaajo qaatay adoo haqa beel ku seexday intaan hurdo kuu ilaaway ilaashay hareerahayga hungaa iyo xasuusinaysa la taliinanta hadday talada kaa diido oo ay talada kaa diido tahay ilaahay ka baq xaqa hooyaday ugu leeday ma gudaye fur baan odhan lahaa wasalaamu calaykum aada ayaan kuugu mahad celinayaa xaqiiqatan waa fahad oo nagala soo hadlayay magaalada liverpool isagoo sakariya ku tusayay xadiiskii xaqa waalidka muujinayay iyo dhinaca kalena hadraawi xigmadii uu ku muujinayay xaqa ay hooyadu leedahay iyo rafaadka ay la soo marto intuu ilmuhu yar yahay ee ay uu u baahan yahay hooyada ama waalidka asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu ibraha walaalo magacaagay meesha kasoo hadlayso walaalo nuure la yidhaa london baan kasoo hadlaya nuurey barnaamijka kusoo dhow aadna waan kuu salaamaya walaalo walaalo nuure la yidhahdaa waxaan kasoo hadlaya london nuurey adigoo raalli a walaalo tv-ga iska gaabi mahadsanta nuur maxay ifrax walaalo kusoo dhowo barnaamijka walaali waan ku dhowahay horta waa markista waxa wiilkaa sakariya uu ka hadlay oo murugale subxaana allahi malaka qadiis allah keena walaali waa ti wiilka hadda walaalkay ka qiray baaaeed baa wiilka la wadiya xaq leh marka si hooyi iyo xaq leh hooyi iyo xaq leh hooyi marka afraadka yiri la yidhi aab walaale aabe iyo hooyo labadaba wax dhulka la dhigi karo ama wax lagu uuri karo xumaantaa maaha sax gabadhaas waxaan leeyay ilaahay wataha ka baqdo ilaahay wataha ka baqdo qof islaami afxaadanaysaba isa fahma sakariya anigu waxaan odhan lahaaba sakariya uba aad aaaba hooyada qiimaha ay leedahay soo ma garan kartid intaasoo dhibaataa qarinaysay hooyada qarinaysay wallaahi waa hooyo hooyo dhaaftay hooyana sideedaba way hagaagsantaa oo hooyo waa maasha allahi waa ta reerka karaqata intooda badaniba laakiin xaqi baa sare ka dhibaaco sakariya bal ilaahay amarkiisa qaxi baa kasoo cuseenta xanuun yar ilaahay qadarkiisu u qabata inuu arrintaa arko asagu iyadoo hooya sheegay inuu asagu arko baa imanay anugu waxaan oran lahaa sakariya wuuba aad adag yahay markiiba inuu yidhahda walaal madiga hooyadeba ha adaa fududa irinta ka baxa haddana waxaan kula talinayaa haddaad gabadhaa u jalgacdid
أمك إلهي بكتي طريقة أمك أنا قالي صار يقول قبل قبل بعد قالي سكت بل سهل ده قبل ده يعني هو يأذى يعني برت وفي نفس ما ما هي ليش عاش وخلتهم بعد ما نغطي أو يضع قاضو قبل من سنين هلا من سبعة سنين ترى هو يضع وشعب بالقف كشعب إيه هو يدي بنان كلا دي واقعي بعد لفت كده محل لفت أرجع متعلان لها يجون هو يضع يكوير هذا ليش هذا سوى وين بقيمية aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Nuura oo waxay leedahay Nuura aan ha isweydiiso ama gabadhii xataa maskaxdeeda ay ku jirtaa ha dhigto asagaliisa waalidkeed hadii uu ninkeedu yiraahdo hooyada ma arki karo way garan kartaa xanuunka ay dareemi karto way garan kartaa qiimaha ay siin karto ninkeedu hadii uu waalidkeed isku soo taago inaysan agteeda uusan wax qiimo ka yeelanaynin een marka booskan maanta uu ku jirto wiilka hooyadiisna waxa weeyaan inay labada waalid ee hooyada iyo labada hooyo ay mar walba noqdaan laba qof oo siman oo sida ay hooyadeed macaan ka yeeli lahayd ay ninkeedana jeceshahay inay hooyadeed ka yeesho ta kale waa inay maskaxdooda galiyaan gabadhan iyo gabadhaha kale ee Soomaaliyeed ay maskaxdooda ku jiraan ba ninkan quruxda badan ee jeclaatay ee ku dhaqaya ee aad leedahay la'aanti ma noolaan karo hooyadii soo korisay weeyaan in quruxdan aad u jeedda ka soo saartay salaamu calaykum salaamu calaykum walaal magacaaga meesha ka soo hadlayso codkaagu aad ayuu u gaaban yahay walaal haddii aad i maqlayso halo waxa ka soo hadlaya fiilan magacaa walaalo leila ibraahim Leila Ibrahim oo fiilan ka soo hadlaysa Leila aad ayaan ku salaamayaa kuna soo dhow barnaamijka walaalo aan Leila imhana gala qayb qaadanaysa barnaamijka barnaamijku waa barnaamij qara maxay ahayd ee hooyo maag waa Leila laakiin hooyo lama heli karo sax marka waxaan dhigilaa gabadhaas iska laalaaba ninkaasi haye suuqa xeer badan buu helayaa walaalo laakiin hooyo bi macaan soo xambaartay oo soo sagaal bilood buu ku soo siiyo soo kordhi oo meesha qashinka ku tuuriyay hadda meel kedi karo sax intaas hadalkaasi aanu soo noqon karin dhamma saxdiisa aan gabadhana maxaad kula talin lahayd Leila hadday ku maqlayso gabadhana xataa ku shaqo hooyada aad lahayn oo laga dhintay haraasiisa insha Allah ma waxay ka helaysaa iyaguna ku weega ayaa ku tuuri doona meesha qashinka aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Leila oo kasoo hadlaysay dalka Finland Leila waxay leedahay gabadhan Soomaaliyeed ee hooyadii ninkeeda ay jeceshahay dhashay go'aanka noocan ka qaadatay mid way helaysaa mid wadadanay maanta ku socoto Maria ayay leedahay ee Sakariyana waxay leedahay go'aankiisu ha noqdo hooyadii inuu raaco salaam aleekum salaam aleekum wa alaykum salaam walaal magacaaga meesha ka soo hadlaysaa insha Allah ah walaal waxaan ka soo hadlayaa inuu magacay qahay Ibrahim Abdi maxaa tii walaal magacaa raah Ibrahim Abdi raah oo ka soo hadlaysa Norway ah walaal ku soo dhaw anuu magacaa la walaal en raah oo Norway ka soo dhaw walaal kala socon markii hore hadaan gadaal kala soo qabsaday ku soo dhaw raah walaalo ale wa ku maqlaas fiican halo walaal waan ku maqlaa raax waan ku maqlaa halkaan barnaamijku ma qoro lama barnaamijku ma qoro lama socnaa hadaan gadaal kala soo qabsaday ha kula talinaysaa marka arto ma dewa wana wanka kolayto wiilkaas wiil soo gaaray marka laba wiil baan qabaa marka cid wiil qabto dhama meel baa xarumaysa ma garanaysaa haye marka adigana kugu mahadcelinaya barnaamijka fiican oo soo dayanaysa mar walba iyo qosolkaada oo ka hela mar walba waxaan dhahaa barnaamijka mar iyo weligay waa markii ugu horeysa meel ka hadlo ma garanaysaa aad baad u mahadsantahay walaalo aad baad u mahadsantahay marka uno waan ka xumahay horta aniga laba wiil baan dhalay islaamkii sadexdii ahayna way i nacday laakiin anigu waan jeclaa cilaanka aanu marin jiro meel walba marin jiro ilaa marka dambe wiilkeedu iga furatay saayb igu tiri ma sha Allah ilaahay walaalo xaq walaalo ilmahaagu kaasina insha Allah maadaama adigu waajib ka lahayd aad u gudatay haa taas waa marka damaanatay u guursaday waa garacday way garacday ma tuu guursaday way garacday
marka maxaad kula talinaysaa wiilka soo marka waxaan kula talin lahaa talinta inkastoo aanan barnaamijka daaran kala soo socday duqda waxay tahay aanan war ka haynin oo haddee tii sadexda oo kale ahaataana war aanan ka haynin maxaad kula talin marka waad igu qoslisay wallahi maxaad kula talinaysaa marka waxaan kula talin lahaa marka horta hooyada wax loo dhigo malaha hooyadiis haduu wax loo dhigaayo malaha hooyada anu waxaan kula talin lahaa naag uu helaya hooyo laakiin ma helayo marka hadii lahaa haddayba isku xidhay oo hooyadii guriga ka baxa ama hooyadaa ka baxda haddayba isku xidhayba hadal inu soo celiya maaha haday iyadu ku maqlayso raaxo hadday iyadu ku maqlayso maxaad kula talin lahayd walaalo iyada waxaan kula talin lahaa walaal ilaahay gaadi ku abuurtay ka baq ilaahay ku abuurtay ka baq ninka naag waayo maayo ilmaad haysata wax wax kugu falaayo malaha anaa soo arkay marka waxaan dhihi lahaa ninkaada iyo caruurtaada wax kuu dhaawo malaha ku noqo duqda lugaha u dhabka hadday duq fiican tahay weyaan ma gara marka wax kuu dhaawo ma arkaysid baan ku dhihi lahaa de aniga caruurtaada iyo ninkaada iyo reertaada isku haysata wax kaaga wanaagsan ma laha marka waxaan dhihi lahaa walaala ilaahay ku samaysta ka baq waan ku dhihi lahaa marka walaala adigana in badan baan ku salaamaya walaalo aad baan kuu salaamaya kuugu mahadcelinaya raaxo raaxo waxay tidhi waxay ka hadashay khibradda goonida ay iyadu leedahay oo ay leedahay sadohday iyadoo aan weliba ii roonayn oo ninkayga aan jeclaa iga furatay ayay haddana maadaama waxay kuu muujinaysaa wanaaga ay waalidka u hayso bay weliba wiilka kula talinaysaa sakariye inuu mar walba uu saaro xaqa ugu horeeya uu siiyo hooyadii oo go-aan ka qaato iyadoo kula talinaysa gabadha sakariye uu qabo inay ilaahay ka baqdo oo ay ixtiraamto oo ay xaqeeda siiso sodohdeed ama ninka ay jeceshahay hooyadii ilaahayna waxaan uga baryayaa inay raaxo ilaahay awlaadda ay dhashay ha u barakeeyo kana hesho xaqa ay u gashay iyo wanaaga ay sodohdeed tustay salaamu calaykum salaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ee raaxo oxlan walaal aada baan kuu salaamayaa adigana magacaaga meesha ka soo mahad ajuuke mahad mahad ajuuke norway mahadow barnaamijyada weliba aada noogala qayb qaata mahadow kusoo dhawow barnaamijka aadna waan kuu salaamayaa insha allah walaal shay faraxay waa ku salaama aada iyo aadan kuu salaamaa ah barnaamijkana dhexan ugu soo dhacay tara iyo raali noqo waxaan umalaynaa wiil oo xagga soomaaliya ka yimid inuu hooyadiis meesha oo ilmaha waayeelada lagu tuuro lagu tuuro inuu dhaxa haa waxaa wiilka hooyadiis buu hayay oo la noolaa gabadh buu guursaday sanadba isqabeen si kadiisa ayuu wuxuu ugu soo galay xaaskiisii oo hooyadii ku qaylinaysa uguna hanjabaysa inay ballan ku qaaday in la geyn doono meelaha dadka lagu xanaaneeyo markii uu dhex galayna waxay soo istaagtay inaad aniga ifurto iyo inaad hooyadaa guriga ka kaxayso laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk waa itixaan ibraahay laakiin taas taladeeda taas tala mala ibraahay maxaa kula talin lahayd marka laakiin kaas waxaan dhihi lahaa runtii maadaama nin soomaaliya ou yahay adana muslim ou yahay islaanta inuu furaan kula talin lahay aniga ayadana maxaad kula talinaysaa mahadow ayadii waxay taagan tahayba hooyadaa macnaha si meesha waayeelada lagu tuuro ha lagu tuuro macnaha qofka qashin qub camal gaaladan moogtaa waxay yaqaaniin qofkii waayeeladoo kale xagga ha lagu tuuro inay meelahaas ku xanaaneeyaan dad shaqaalaa loo yeelo wixii hantidooda ahayd ilmihii ay dhaleen la siiyo marka wax darajo ah ma lahan ayada maxaa kula talinaysaa marka mahadow ayada waxaan kula talin lahay macnaha hadayba xaalkaaga soos ou yahay dhaqankaaga dhaqan fiican maane day ilahay ka cabsasa ilahay ka cabsata dayba ilahay ka cab macnaha hadayba ilahay ka cabsayayso qof ilahay aqoonsan tahay taas maba dhaheenba laakiin hanuunka rabbi ala allah soo hanuunsho laakiin wiilkaas waxaa dhihi lahaa islaantaasi khayr kuuma soo wada iska fasax aada ayaan kuugu mahad celinayaa ajuuke maxamed ajuu mahad ajuuke raalliga ahow oo nagala soo hadlayay dalka Norway runtiina barnaamijyada aada noogala qayb qaata marka aada ayaan kuugu mahad celinayaa isagoo mahadle talada ha noqoto taladaadu inaad gabadhaas iska fasaxdo salaamu calaykum salaamu calaykum calaykum asalaam watullahi wabarakaatu ifraax ma fiican tahay walaalo waan fiicanahay magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso abaayo bilan daahira la dhahaa waxaan joogaa ladan waa iska fiican alxamdulilah wiilka sakariye waxaan kula tali lahaay waxaan kula tali lahaay laba qiso ayaan meeshan kasoo jeedinaa haddaan macnaa aragtay aan jaanis u helo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam macnaha nin asxaabta kamida ayaa
سدح من إنه قطو كدو مين أو يعني بدل تقال عندك وحو كف وكا كدب ولي إيه ويرني والبا ورني وحي آد قيسته وانا آد قيسه هر مرسته بلان إلهي أترشي يقنو ننكي يريه إلهي يو هدان معلومة معلن كميرة أن توح دوني ويركي هردة وعاني صالصي إلا ويركي إيه هردة يعاني على دول تاقناي الميقون أي لغين كوريك سنايين إلا ويركي أو waarku markuu kaana aan aanisi aanu ilmihii u qadan lahayn oo waalidkay u naxariis falaayo kan ilaa gudka naga fay ma garat umar bin qadaabna waxa ka fognaado in wiilkiisa abdullahi uu rinaa taga fur asuu inta soo arda oo rasuulku u yimid abdullahi uu rinaa rasuulka uu leeyahay naqta fur markaasoo umar uu yimid markuu u yimid oo rinaa rasuulka allah uu yiri abdullahi lagu yiri aabaha wuxuu ku yiri fur oo waxa weey tamay oo fur naqta rasuulku ma dhinaa furin لكن هناك سوداء كحم وهو عمر أركان ووحقة ترى ما فهمت مركو حبيل هاي سكرية يومي وارد يا ناس مارس ربيك ناس لوين مارس هدي بقول عنوك بشي هدي اللي بعطن بشي واسكو ناك مركو هو يدي سخفان وحي أسي أيو هو يدي أنا مرفتو ما فهمت واردكو وارد أنك أريك هو يدي أدامك على نكي هو يدي وارج على هذا أبيت أدامك على ولا أبيت على هذا أنا ما أقولي أبه هاي أبه هو يدي أنا وأساسه كلاباي والله على الحمى وأوحان الأروى الله مقل مركو حديلا وحب الدكة وينان وهل فوري يجلس نو إنه مركو أركي أو صون غلو حقا إلى الناس قد لا عناي إنه بلاقي بئر إنه قال الله معي مثلا كسر يا أنا قمان تاس غفل فرايو إلى ما أنت حنا قمان تاس لكن تاسو كلا معن وأوحان بتوس كيس يليلك بقص الناس الناس لا مقبل مشي خن واحد يبغى هاي مشياقن واحد جرى الله وعلم والله أنا أيده وعني بقص أنا كله واي أنا ما أنتي نكين قدرنا ويس عمين وفرا دقة نبقي عمين أي نبقي أنا واي نموليس يا ناس إذا ما أنت داعي على إلك علي وأبقر ولا أبقر أنا وارك سكري أنا بلا ما أبقر معها ولا لا أبقر معها أنا ويل كان ينان أفلقادين يسوع هو يدي سبولد دقيا هو يدي سبولد جوري een ma aha mid ku walaacay oo hooyadii niyad jab ku riday isagoo u muujinaya qiimaha ay hooyadii u leedahay ayuu hoteel degan yahay oo gurigiisa ka guuray marka een waxaan codsanaya inaan xataa qofku hadii loo arko inuu qalad sameeyo ma la gaadiyo baqo macna waxaan ka wadaa waa garan karaa walaalo waan garan karaa waxa leedahay qiimaha walba waalidkiisa laakiin marka qofku dhageysanayo qof tala u baahan marka hadalada qaar ka hadalkeeda waa taqaana nooc uu leeyahay marka hadlo marka aad ayaan kuugu mahadcelinayaa walaalo bilan oo naga la soo hadlaysay magaalada London oo le mar walba hays barbar dhigin een sakariye waalidka hooyada macaan iyo gabadh kule hooyada inaa tuurtay ba taagan tahay een marka bilan ay aad baan kuugu mahadcelinayaa salaam aleekum salaam aleekum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لا مقعاقة أوك سلامي إفراح مقعي محمد شيء وقواي محمد هو حقات كسوال زن نوروي نوروي كسوال وقواي محمد كسوال دوو برنامج كأذيك أولي بنا قلق يبقى برنامج شدا انتو ذا بدن آد بنكو سلام يكون سوال دوو برنامج كمحمد قلق يبقى ذن عاوة وكا قاري إفراح وكو سلامي مركو هوري ايه شاكذا سطر انتي وقلين ايه هذا كار ننا هويديس ما معنى انك تيسا هويديس وماتي هويديس اشد اشوا ننكي يا كرغس اماي ناكتي واسو معنى هويديس ومرتقاد ويس يعني هويدي وحاش اتم ننكي ناكتان ومرتقاد ويس كرغان واكبحاي داد واس او بحي ناكتس ويميد محاسان داعي هاي دا انا مرهبي هاد عسان ماي هاي دا مرهباني ناكتي ساسا دي داهد ننكي هاي ديس قرية اوكري ماذا اسلت ديگين كبا دانا اي بساحي بيين كبا داسا هاي وا اما دي انا حد دينا سوك ادي وحا اما دي ناكتي هاي دي دا اما تا دانا هاي ننكو حالا قرربي بيلك قرية اني سادن كردي حوغا متقانا هاي دي سو دوي هاي وأمسنا شبت داي. إيه. هاي ده إماتي. إيه. العكتاس العكتاس كن. والله ناقة إتحانا إذا هستو. العكاس العكتاس كن. محل عكينا. هاي ده أنا مريبي أسد داي أنا كنا. هاي. هاي كبحبو. مريبي هاي ده أنا. هاي كبحبو. ماشي. بوقا كده شيء. وريه هاي ده ما سان يلي. بقى على قاتم هاي ده ما سان يلي والله مكاي يلي.
meesha dagaal ka dhashay waray dhamaantiis dadkii ehelkii asugu imaaday waxaa la dhahay maxaa saan u yeeshay anina hooyadee saas u yeeshay gabarta ayadala isku noqotino aad u mahadsan tahay iyadoo aan rabo maxamedow inay dad badani ka faa'iidaystaan barnaamijka maadaama waqti gaaban yahay marka talada aad siinayso maxay tahay wiilka ifraax wiilka otar dhibaataan qabsatay inkastoo wax kasta amar ilaahay yihiin naagtoo hadda ka hor ani gaar gacan intu ku qaadi soomaaliya markii jooge suuqa bakaara waxay itiri dhiiqadaan inta i gudbisid saaxiibow meeshaas igeey baqaare ka shaqay jirta naagtoo iska dhaqan oo ifraax adi afartaa xabal isku dara waaye culays xataa waa idile dhiiqadii dhexdeen ciidoo maraysa ee dhiiqadii dhex jiifati anigana 500 ay ballan qaadi 500 ee ay ballan qaadina waa ku khasaaray dhabarkiinu ay kala go'ay ayadana dhiiqadii sidii joodari camal u jiifati marka naagtaan itixaanaa haysto wallahi bilaahi meeshaan qashu qof kul isku xuraay dhiiqadii bakaar ab naagtiiyo gee yaata cafuubta wallahi aad ayaan kuugu mahad celinayaa maxamed oo ina tusay wiil aad ayaan kuugu mahad celin raalliga ahaada maxamed wuxuu leeyahay ina tusay qisadii gabadhii tiri ninkeeda hooyadii ma rabo ee isku dayday markii dambe ee hooyadeed gurigii timina inay soo dhaweyso waqtiga uu soo dhammaaday wax asalaamu calaykum waa qofkii ugu dambeeyay nasiib u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi ifraax aad baan kuu salaamayaa walaalo walaalo waan kaa qaaday aadna waan kuu salaamayaa magacaaga walaalo walaal magacayga waxaa leedahaa raabica raabica maasha allah xageed ka soo hadlaysaa walaal landa ma kasoo hadlayaa waa markii horeysa barnaamijkiinana kasoo hadlay walaalo aad baan kuu soo dhaweynayaa aad baan u jecelahay aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo maxaad nagala qayb qaadan waad mahadsantay walaal walaal waxaan inanka kula talin laa fikriye horta dee maxay aday naagta hooyadii maad aragtay dee hadan xumo iyo dee ula timaday maanta iyadoo magaalada la joogo adduunka ma lagu nool yahayba ya intuu garaacayna dab ka saaray ahay ya hadduu garaaci kari waayena dee habluu la dhashay maaha habluhoodii ha ugu yeeraan oo dhan laa walaal garaacag iyadana warqada ha siiyo hooyadiina meel buu la dayi karaa naagna ma waayo hable yar oo qorqorax badan oo magaalada ka buuxa meel kastaba waad aragtay hableheena soomaalida qorqoraxda badan leh aad yarba iska guursan inan kale ma waayayo markaan waxa odhan lahaa fur naagta ya inan kalena doono hooyadaana hayso raabica iyada maxaad kula talin iyada waxaan kula talin lahaa kuu sheega albaabka ha dhaafta ama ilmaheeda yara haysatay ha korkorsatay ilmaheeda yaryeeda keligeed ya ilmaheeda keligeeda iska korsato aqalkeeda ha dhex joogto ninka faraha ka qaadiyo hooyadiiba halaas suuqa ha gasho dee waxba lacana ku dhacdo iyada iska tuurtay aad ayaan kuugu mahad celinayaa raabica oo nagala soo hadlaysay magaalada London raabica waxay leedahay hooyada dhinacna qof u barbar dhigin gabadha maanta kula soo taagan hooyada inaad geyso care homeka ama meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo iyadoon ilaahay badin aynaan xaq u lahayn gabdhaha ku fekeraya ama gabadhii hadda jirto ina ay xumaynayso ama ay ximinayso ama aysan u arkaynin waalidka dhashay hooyadiis oo ay mar walba maskaxdooda waxaan kula talinayaa oo aad arkaysaan dhammaan dadkii sharafta lahaa ee barnaamijka nagala qayb qaadanayay runtii aad wada aragto qiimaha ay muujinayaan inuu waalidku leeyahay marka gabadhii kula kacaysa ama maskaxdeeda ay ku jirto inaana ixtiraamin waalidka dhalay ama dhashay ninkeeda runtii waa inay istusaan waalidkani inuu maanta uusan awood lahayn inay tahay waqtigii ducada lagala hadhayay ninkan ay jeceshahay ee quruxda badan ee mutacallinka ah hadduuna cilmi lahaynna u xoog tagaya ee xooggiisa aad ku raaxaysanayso inay tahay hooyadii dhashay oo markaa ay mar walba eegaan inay qiimeeyaan hooyo waa la garan karaa wax yar baa raali geliya hooyo macaan oo aad tidhaahdo iyo waxa ay kaaga baahan tahay oo runtii ah khidmad aad u yar baahida waalid guriga kugula nooli waa wax aad u yar xaqiiqatan markaynu dadkeena qurbaha joogana baahida laysu qabaaba iska yar baahidu waa in laysbooqdo in hadal macaan laysyidhaahdo in ixtiraam iyo sharaf laysu muujiyo waalidka ninkaaga dhalay markaad sharafto ama ka ku dhalay xataa aad sharafto ninkaaga ku sharfayaa qiimo kuu yeelayaa xagga ilaahayna aad ka helaysaa karaamo iyo sharaf dadka kula nool iyo waalidkan aad qiimeynaysana aad ka helaysaa duco iyo sharaf intaba marka sakariya xaqiiqatan waan ugu hambalyeynaya inuu hooyadii
وساري دبر كيسة أو وتصي قيمة هاي هو يدل هذا هاي مركا عاد أيام خوجو مهد علينا يا إلهي نحن كعبرية إنه إلى هاي كوف دودايو أو كو سهلو لبعث ذاكو هاي ستة وحي تشوشة كوجو شرنا ومسكح هذا كسارو دمانه وحنو مهد علينا يا تد كيسة كرية لتليي أولي بالطريقة ونعكسن كلها تلينا يي يدو أولي بأويل كلها تلييي فهد بانو ملايني هدانا خلدينين قبلو هدانا الدين تأقونين إنا دين تبرتو ويقفكو مركو الدين توحكي يقانو ودمير كيسو مسينا ينو قامدانو عاسقاتو مركا آد أيان أقوم مهد علينا يا وحاما هدى كوباد إسكالي الله سبحانه وتعالى أو إنوفدو دييي هدى يمره ربا برنامشك إنا ينو وذا فلانقينو إنا ينسلق آدانو أيام هدى إسكالي طلبات ما هذا طلبات نوح إسكالة أنتي نن إهر فردي ذا البرنامج كإجلاء قريب قادنا يسي إدمان تود وقت جنسيي كت هلا جلاي يعني عويان تذكر دباعتي سن إتلا ذا أباهن عاد يعني دونكم هاد علينا يا دمان تين وحنكحو معي وسلام ركنا أنا مهاد علينا يا تذكي أو أسو جلي وياخد يجو رب برنامج كإنا جلاء قريب قاتن يجو إجلاء سو قريب قادن كرا قريب تي إيميل كا taladoo ay ku soo gudbin karaan waayo waxay la mid tahay adigoo halkan ka hadlay weega dambe markan barnaamijka soo deynayo ayaan idin ka balan qaadiya inaan soo daayo wixii tale aad emailka ku soo dirtaan emailkana oo markasta waxa lagu soo qoraa barnaamijka hostiisa marka aad ayaan idin ku mahad celinaya waxaan u mahad celinaya dhamaan intii barnaamijka een directorka iyo intii naga qayb qaadatay barnaamijkan waxaan u mahad celinaya engineer Cabdi Nasir oo runtii barnaamijkan isaguna qayb weyn ka qaato oo qurxintiisa barnaamijkan iyo socodtiinteenaba u xil saaran barnaamijka waxa idin la socodsiinaya aniga Ifraax Cali Yasir ah tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah waxaan idin kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.